qaybta xigta oo the best radio of there waxa usoo baxay afartan idaacadood oo kale ah KNN, Dalsan, Star FM iyo Radio Sabel. xarunta Somali Business Award ayaa baahisay shirkadaha ganacsiga ee u soo gudbay wareegga labaad, kuwaas oo isugu jira ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee ka shaqeeya guud ahaan dalka Soomaaliya. Tartankan ayaa lagu codeeyay qaab online ah, iyadoo uu soo socday in muddo ah, iyadoona codeynta ugu dambeysa ay bilaaban doonto maalinta Khamiista ah ee soo socota, taariikhduna ay ku asteysan tahay 13 bisha. idaacadaha sanadkan ka soo muuqday tartankan oo gabagabadiisa ay dhiman tahay waxaa qayb ka ahaa raadiyaha Shabeelle oo ah mid fac weyn, iyadoo ay la tartami doonaan ilaa iyo 3 kale oo idaacadood, kuwaas oo ka howlgala gudaha caasimadda Muqdisho. agaasimaha guud ee Somali Business Award Ridwan Yusuf Haaji ayaa hambalyo u diray dhammaan shirkadaha iyo xarumaha u soo gudbay wareegga labaad ee codeynta, isla markaana shaaciyay liiska shirkadaha iyo xarumaha u soo gudbay wareegga kama dambeysta ah ee codeynta. waxa uuna intaa ku daray in qaybta labaad ee codeynta wareegga labaad inuu bilaaban doono maalinta Khamiista ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13 bisha 10aad 2022. The best telecommunication company of the year oo waxa u soo baxay 4 shirkadood: Hormuud Telecom, Somtel, Golis iyo Telsom. qaybta xigta labaad, xarumaha tartamaya bangiyada tartamaya waxaa ku jira qaybta labaad oo ah the best bank of the year, oo ay u tartami doonaan 4 shirkadood ku soo baxeen wareegga labaad: Tabshiil Bank, Premier Bank, IBS iyo My Bank. qaybta xigta, the best form factory of the year, waxaa u soo baxay 4 shirkadood: Shakir Phone Factory, Jazeera Phone Factory, Tabarak Phone Factory iyo Royal Phone Factory. qaybta xigta, the best hotel of the year, waxaa u soo baxay 4 shirkadood, 4 hotel oo ay kaliyihiin The Kala Hotel, Jazeera Hotel, Martisor Hotel iyo Durbin Hotel. The best digital marketing company of the year, waxaa u soo baxay 4 agency oo kala ah: Doug Advertising Agency, Dero Advertising Agency iyo Daus iyo Brand Drive Advertising Agency. qaybta xigta, the best supermarket of the year, waxaa usoo baxay 3 xarumood: Hayat Market, Midnimo Supermarket iyo Aran Supermarket. qaybta xigta, the best TV cable of the year, waxaa usoo baxay 4 xarun: Astan, Bila Media, Asal iyo Ridge Cable. qaybta xigta, the best radio of the year, waxaa usoo baxay 4 idaacadood oo kala ah KNN, Dalsan, Star FM iyo Radio Sabel. qaybta xigta oo construction company of the year, ayaa waxaa usoo baxay 4 shirkadood oo kala ah: Docol, Buruj, Deeqa iyo Dalbile Construction. qaybta xigta, the best logistic company of the year, waxaa usoo baxay 4 shirkadood oo kala: Unigate, Kaikai Logistics, One Time Logistic iyo Tusmo Clearance and Forwarding Logistic Company. qaybta xigta, the best petroleum company of the year, waxaa usoo baxay 4 petroleum oo kala ah: Haas Petroleum, Luqmaan Petroleum, Hilaac Petroleum iyo Dogle Petroleum. the best money transfer of the year, waxaa usoo baxay 4 xawaaladood oo kala ah: Taj, Dabshiil Money Transfer, Amel iyo Amana. qaybta xigta, the best internet service provider, shirkadaha bixiya adeega internetka, waxaa usoo baxay 4 xarumood, 4 shirkadood oo kala ah: Bluecom, Somlink, Dalcom iyo Hormuud. qaybta xigta, the best innovative award of the year, oo hal abuurka maxaa ladhahaa innovation ka sanadka, waxaa usoo baxay 4 qaybood oo kala: Wafi, Premier Wallet, T Plus iyo Weli Service. qaybta ugu dambeysa, the best cleaning company of the year, waxaa usoo baxay 2 shirkadood oo kala ah: Fayadhoor Cleaning Company iyo Deegaan Dhoor Cleaning Company. qaybo kala jiraan, qaybo kala dhammaan bulshooyin Soomaaliyeed waxay si toos ah uga fiirin karaan website-ka Soba Awards ama Somali Business Awards. waad kala socotaan, aad kala socon kartaan insha Allah shirkadaha kusoo baxay iyo waqtiga saxda doorashada ay bilaabanayso, waqtiga doorashada ku egtahay. saan faahfaahino, doorashada wareegga u dambeeya waxay bilaaban doontaa maalinta Khamiista oo ay tahay taariikhda 13, waxayna ku ekaan doontaa insha Allah bishan 30-keeda Oktoobar. waxaan si toosa xafladan insha Allah noqon doontaa 10-ka November waqtigeeni sanad kore. Somali Business Award ayaa ah mid dhiirigelisa xarumaha ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn si ganacsiga Soomaaliyeed uu ula jaanqaado adduunyada inteeda kale. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.
كفرحي إهلكاك أصحاب تهذا يقرابة دهذا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.